Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Fiid wanaagsan meel kastaad joogtaan adduunka ku soo dhawaada barnaamijkii caafimaadka oo aanu caawa kaga hadli doono fertilityga. Sida la socotaan, waxaan maalmaha qaarkood sida xadaha aanu qabana barnaamijkan oo ku saabsan caafimaadka khaasatan gynecologiga ama dumarka, kaasoo aan ugu talagalnay bulshadeena Soomaaliyeed in ay caafimaadka dumarku inay ka faa'iidaystaan, raggu inay ka faa'iidaystaan, dadkii doonaya in ay ilmo helaana ilaahay baa bixiyey. Maaragtay expertiga waxay noo sheegeen, ama dadka culuunta u leh waxay noo sheegeen inaan raacno barnaamijka. Waxaa igala qayb qaata Doctor Axmed Ismaaciil oo ah doctor shaqo ka gala Queen's Clinic oo London ku yaalla, meesha Hadley Street la yiraahdo, magaalada London, ama Baker Street u dhow, stationka ugu dhow waxa la Baker Street. Ninkaasu waa fertility expert for 30 to 40 years, 30 ilaa 40 sano, caruur badan oo Soomaali ah ayaa halkaa ku dhalatay ilaahay fadligiisa. Caawa, arrimo fara badan ayaanu ka hadli doonaa oo doktorka weydiin doonaa. Aan jeclahay laftigiina inaad ka faa'iidaysataan insha allah. Waan ogahay waqtigii salaada ayaa soo dhow, laakiin anagu waa wadi doonaa insha allah. Doctor, welcome to the program and thank you for being with us in a Carlton studio of London. Thank you very much indeed for having me. Doctor, tell us about, can you explain what it means, vitamin infusion? Well, basically we have been studying the various ways of improving the quality of people prior to having a baby. We found that the people can have fertility, i.e. inability to have a child, simply because they are not healthy enough. What does that mean? A woman is not healthy, a man is not healthy, whatever they eat is not good enough, whatever they take vitamins from the shops is not good enough because the absorption is very small. So we start thinking of supplementing people with the various type of vitamins essential for the health of the eggs and the health of the sperms, for the man and for the woman. We found that quite a number of people, obviously in addition to other treatments which we give, quite a good number of people, they do get pregnant without going through a very heavy intervention. Dhakhtarku wuxuu ka sheekeynayaa saad maqlayseen, haddii qof uu doonayo waxaan la yidhaahdo vitamin infusion waa aalad loogu talagalay inay kobciso qofka doonaya inuu ilmo helo, taasoo uu yiri dadka doonaya inay ilmo helaan waa in ay labada qof ay caafimaad qabaan si ay u soo saaraan oo ilaahay uga abuuro ilmo caafimaad qaba. Haddii labada qof aanay caafimaad qabin, runtii dhibaato weyn ayaa ka imanaysa ilmaha xataa meesha ka abuurmaya. Waxyaalaha uu dhakhtarku taabto waxaa ka mid ah xataa cuntada aynu cunayno, in dad fara badani ay cunaan cunto aan loogu talagelin inuu qofku markaa uu maaragtay eminidiis wanaagsanaato ama jirkiisu uu maaragtay wax wanaagsan uu soo saaro. Okay, doctor. Therefore, we started investigating whether before we start doing a big test like checking the tubes and checking the ovaries and so on, we start thinking about simple thing. That's in the last 2 years, by the way. Okay. Dhakhtarku, waxyaalo muhiim ah jiro runtii aan doonayna in sida ugu fudud aanu ka fikirna buu yiri, taasoo ay anfacayso dadka. So we started giving a vitamin infusion, and therefore we've noticed a remarkable improvement in the success in certain couples where they would have had an IVF and would have had a very heavy treatment unnecessarily. Dadka qaarku waxaa jiro yiri inaanu simanin vitamin infusion oo runtiiba ay dhaqsaba ay kordhisay caafimaadkooda, taas oo aanu aragno laba isqabto oo dadka qaarkood oo isqaba inaanu ku aragna, ayuu leeyahay dhakhtarku. The other thing after that, we noticed people with recurrent miscarriage, women who do have babies lost because unknown etiology. They go to the doctor and say, why am I losing my pregnancy? They are told it because the baby is abnormal.
So we started supplementing and obviously giving the vitamins plus giving other medications. Mm. And we found that people holding the pregnancy until they have their baby. So that's another safety confirming that an unhealthy body, whether it's a man or a woman, will produce an unhealthy pregnancy. Mm. Unhealthy pregnancy usually, either there is no pregnancy, or there's a loss of pregnancy early, or the woman go into premature labor, or the baby is born and is very unhealthy child. Mm. If the two, if the couple are not healthy people. Of course. Mm. Tell us about... I'm sorry to before interrupting you. Mm. I was in the conference three weeks ago in Geneva. It's a world conference of fertility. Mm. And during the conference, there's an exhibition. Half of the exhibition was antioxidants, mm-hmm. i.e. the vitamins supplement for women who is planning to have a baby, mm. or women who have got fertility problems. Mm. It's very important. Very important. Mm. And these, how often it helps for women who prepares to have a baby? It's variable. Mm. It can be weekly, can be every 2 weeks, can be every month. It depends on the initial consultation. Okay, is this to be injected? Yes, it is an IV in a drip with a fluid mix of various vitamins, the body needing it, mm. the body wanted it, the eggs wanted it, the baby, the embryo wanted it. Yes, wuxuu leeyahay dhaqtarku waxaan laba week saddex week hor aan tagay Geneva oo isugu yimaadeen dadka culunta fertility-ga ama ilmaha ku saabsan ama dhalmada ku saabsan halka ku kulnay. Waxaan laga sheekeynayay yacni arrintaana vitamin infusion inay qofku bini'aadamka uu jirkiisa u baahan yahay, taasoo kordhinaysa buu yidhi awoodda inuu soo saaro qofkaasu ama sperm ha noqoto ama hooyada ukunta ka imaanaysa ha noqoto ama ilmo wanaagsan ha noqoto. Marka arrintaas wuxuu leeyahay sida loo isticmaalayo waxa weeye in qofka irbad gacanta laga gelinayo, deedna markaasu ay falaabo oo kale ay ugu soconayso. Marka faa'iidooyin fara badan ayaa jirku ka helaya ayuu leeyahay dhakhtarku. The importance of the IV infusion is 100% of the vitamins going to the circulation, mm. to the system. Everything's but tablets we take, vitamins we take orally, yeah. Less than 10% is absorbed. So mm. a very small amount of the vitamins going to the system. It's okay. Not good enough. Okay. Kiniinada la qaadanayo oo vitamin infusion ka wuxuu leeyahay oo afka laga qaadan waxa laga yaabaa 10%, boqolkiiba 10 inuu maaragtay uu jirkaaga u gaaro. Laakiin tan biyaha lagu surayo ee faleebada meesha aad jiifsanaysid ama dhakhtarkiisa ha noqoto meel kale ha noqotee, boqolkiiba 100 yacni waxa uu boost garaynaya ama uu kordhinaya maaragtay fertility-gaaga, qofku uu maaragtay awood inuu maaragtay ama sperm-kiisa ha noqoto. Insha Allah waa taaban doonaa waxyaalaha milida kordhiya iyo sidii maaragtay waxyaalaha la doonayo ee dhibaatada ku ah qofku inay manidiisa xumaato. Okay, we're going to touch as well, how can we get a good, how can we, let me put it this way, how to improve the quality of the sperm? Okay, this is another thing. A man, he's working, he's eating rubbish food, I'm sorry to say that, mm. all of us we do, go for junk food, eating rice and spaghetti and macaroni, doesn't eat the proper regular food. Majority of the people, even if they eat regular food, they are not, the contents is not balanced. Therefore, you have a problem with the sperms. Mm-hmm. The sperms can produce a baby, but what is the quality of the baby? Mm-hmm. We don't want baby to be born who is very agitated, unhealthy, doesn't concentrate in the schools, is not listening to the parents, mm. not happy to listen to the family. Mm. All these factors are from unhealthy sperms. Therefore, we give the vitamins. Sure, this is a very important point. Dr. Kuhulay, many of the humi, waha ay samaysa, ilaha ba samaya, lakin
waxa ay ka imanayso runtii waxa ay qofka ka imanayso hadii uusan cunto oo healthy uusan cunin ama caafimaad leh oo unbalanced lahayn ayuu yiri waxa dhici karta in ilmahaasu ay noqdaan kuwa maaragtay oo aan orod badan sida aragtay wax baran karin oo dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan marka waa muhiim qofku inuu haysto maaragtay inuu ka shaqeeyo waxa cunayo dhammaanteen wuxuu yiri waxaan cunaa junk food waa runtiis hadda waxaa laga yaabaa marka halka ka baxo inaan chicken iyo chips aan cuno dadku marka inta imanaya chicken iyo chips ma every time aan cunayna waxyaalahaasoo dhan wuxuu yiri ninkii doonaya in uu good baby inuu helo waa inuu iska dhaafa waxyaalahan la yiraahdo junk food okay doctor the problem also you find the man coming to the doctors all what he's interested in doctor I have a problem with my erection I have weakness can you help me they start to say inta badan rag noo yimaado waxay leeyeen dhibaato ayaa iga haysa xagga ragnimadeeda ee dhaqtar maxaad iga caawin kareysa taasoo runtii in uu maaragtay dareenkiisu inuu yahay mid runtii aad iyo aad u yar we start noticing giving the patients the vitamins the men vitamins they are very healthy they come the woman herself comes and says doctor my husband's life has changed he's much better he's much more powerful he's much more relaxed he's much the erection is much better the sexual relations is much better the woman is the same thing the woman is more active with the husband so the relationship becomes good okay. therefore we always say the word good relationship happy relationship loving relationship produce a healthy loving baby absolute umadeena soomaalida khaasatan labada qof markay isguursato waa inay jeclaato oo gurigaas guri degan noqdo oo cunto nadiif maaragtay healthy oo maaragtay caafimaad la cuno cuntada caafimaadka laga sheekeynaya walaalayaal bariis iyo hilib iyo baalkaas maaha waa in ay khudaar ku jirtaa waa in vitamiino kala duwan ay ku jiraan adduunyadan dadkan aan la joogno meelaha tagtid lagu iibiyo maaragtay vitaminada waa la yaabaysaa kumanaan kun oo vitamin oo jirka ilaahay ugu talagalay baa jiro oo inagana inta badan waxaan cunnaa canjeero waxaan cunnaa bariis hilib suqaar muufo intaasan cuna oo waa dehydrated maaragtay cuntaabaan cunan marka in khudaar lagu daro waxaynu cunaynaa walaal waa very important touch about if I would like to balance in my diet majority of many Muslims just nowadays what they eat is about rice meat there is no green there is no vegetarian can I ask you sir one question yes how many of your friends yes do carry out any mode of exercise none I believe yes how many of the female of our community carry out exercise none yes how much there is yes there is but very small minorities okay this is none yes. to me is none yes we're talking about the majority majority now. When it comes yes how many people men or women drink at least 2 liters of water a day I think it's none none yes therefore we are unhealthy community therefore when we come and we analyze a couple we say okay now we have to hydrate you that means we're giving you a big bag of fluid inside it goes straight in the system that's number one hydration the whole body is hydrated which it needs the water number two the vitamin you give the vitamins in the combination of vitamins which is essential for the sperms essential for the eggs you'll find a completely different couple complete the glowy appearance the healthy appearance the energy I have a lady comes from Somali comes from Dubai she lives in Dubai she comes regularly for her infusion traveling regularly from Dubai to my clinic from Masha. Somali laga saarintaan gabar ayaa ka timaad u yiri Soomaaliyada wadanka Dubai runtii gabadhaas deena maqlaysa caawa jacalan laftigeeda wuxuu regularly Dubai bay ka soo duusha in maaragtay maadadaas jirka u fiican kordhinaysa in carruur la helo ayay u timaadaa yiri Dubai ayay ka soo duushaa too many of my listeners yes Somali listeners Fewers. who's been trying for a babies
they are pregnant at the moment, and they can hear me now. MashaAllah, we have the badan or anige imit ayajiro or awi arkaya ina maqlaya in a marek to urlein. MashaAllah. They went to GP, they went to the hospital. The hospital said you need a laparoscopy, you need an operation, you need this and you need that. A lot of these patients were started from the basic stuff, and then during the basic stuff, they are pregnant. MashaAllah. خاطر أي لحرن جيبوا قضاي لحرن وح ملك الدوان أي تجرنتي وكصورة مركي أن جنوي ماذن وحاي بلعبن أنت عنو شغنا بيسك معنا هاس بكصور بلعبن إلا أي كجارين ماركتي ماشي وحلقوا له وقاعدة الدون ك ضد واحد جوجا هبين يمال مشغول قا سيد الدون ك بالشدة حقوق بدلا نقارها لمن كان أي ضدك كقاضين وحلقيا بأنه مت قالية لكن وحترك أي قفك ككردين يعني أي رنتي كقيمة بدن العكس الله قاتو for example عفمت قفك أقول لك كرديو and diet كيس سيد وحنا عنا اللي قبل دلو سيد قبل ده هذا دلالة سيد تبي جوكتي أو few months مركي جوكتي إيمان يس عفمت كده كردين يس وأرما أنا هذين البرشيد الصومالو أنا كده عسنا رنتي مركا عفيري سيد عروف ربضن أو ما ركتي أم فريسين وخلن قالي إني نسنو أنت ذا عينو sometimes كروز كوز قراني سيد وشيء إله أبوري سبحانه وتعالى لكن هذا نوع هذا الكيسة وح عين عين لفتي قدام هيلب هنقطه أما وح كل ذاتك إنسك بربورين هين أوكي دكتور we have a recently a lady Somali who has two children right and she got remarried again and she been trying for a baby for about 3 years right the hello she married to sorry, doctor. Yes, sister. Sorry. Hello. Hello, hello. Welcome, Maghreb. Assalamu alaikum. Hello. What are you doing? My name is Kaisa. I'm going to go to the hospital. On the line, and she wants to ask you questions. Please go ahead. Hello, sir. How are you? Okay, man. I think this is all the time you have. I don't know. I'm going to go to the hospital. The doctor, she says, had an operation in the uterus side. So, is the doctor is able to help me because I'm surgeon to get a baby, inshallah. Inshallah. She has to call the clinic, make an appointment. How old is she? Hello? She's. 40 years. That's fine. Inshallah. But she has to be fine. She's asking whether you have another clinic in Germany. I wish. Inshallah, there's too many patients comes from Scandinavia, comes from Germany, comes to us here from. She's taking your number.
The people are coming, as you said, in every area of Scandinavian, in yes. Germany, and all around Europe. Are they mainly Somalian or other people? Other people, of course, okay. of course. And what about German, Scandinavian. Okay. Italian, Spanish, French, Arab, Saudis, Emirates, Egyptians, African, Nigeria, Ghana, from everywhere in the world, from Pakistan, from India. Absolutely. Experti fertility wuxuuna aha maaragtay in ka badan 30-40 sano waa Dr. Ahmed and Mashley Queen's Clinic and waa idin soo saari doonaa insha Allah shaashada mar dhow su'aalo ayaan sii wadi doonaa bal ka faa'iideysta waxyaalaha ugu daran oo caan laftiin ka faa'iideystay in la iska daayo junk foodka cuntadan maaragtay sida dhaqsaax loo kariyo runtii way dilaysaa ayuu yiri oo ilma aan caafimaad qabin ayay soo saaraysa marka bulshada soomaaliyeed waxaan uga digaynaa ilmaha markii hooyada jabiska cunta ama jikinka cunta way dilaysaa buu yiri ilmaha uma fiicna ana caafimaadkooda ma korinaysa sidoo kale ilmaha la siinaayo yararka oo soomaalida inaynu jabiska iyo jikinka aynu ka yarayn runtii waa waxaan u baahanaa inaan nafteena ka bilowno oo at least one is a month ama 2 months aan mar cunno laakiin every day dad baa waxay ka dhigtaan quraac ama qada ama casho marka arrintaa laftigeeda bulshada mid kale khudaarta baasha la yiraahdo dadka soomaalida ma cunaa waa ognahay basasha ma cunno toonta ma cunno yaanyada ma cunno khudaaraha kala duwan oo qofka bini-aadamka bedelaya ma cunno mid kale noo sheegaya arrintan vitamin infusion kaaska infusion waa waxyaalaha la isku mudayo marka vitaminada haddaynu qaadanana wax fara badan wuxuu ku leeyahay dadka ku dadaala oo vitaminada regular u qaata ilmo aad u qurux badan baa ilaahay siiya oo degan runtiina waa wax la yaab leh waddamadan maanta joogno in caruur fara badan oo ay maaragt dadka lacagta leh haystaan in caruurtoodu aad iyo aad maaragt u aqli badan yihiin oo aada u degan yihiin inta badan waa la yaabnaa marka aragtay dadka ajnabiga inta badan waxay cunayaan khudaar wax ay ku jirto inta khudaar ba cunlaakin soomaalida khudaar diin loo soo dhigo inta badan waxaa arkaysa qofka inuusan taaban ama u maaragtay in yar ka taabto thank you doctor can you tell us about as I said how can we improve to get a good baby basically mother wants to get a pregnant basically first of all if they are planning to have a baby husband and wife they come to planning to get married or they need to just come in for a visit, whether it's a girl planning to marry, man planning to marry, come for a visit, say I am planning for a baby, to marry, to have a baby. Then they we will look at the history, try to advise, try to prepare. The most important is to prepare a healthy body. To prepare a healthy body both for woman and for a man. If we can prepare a healthy body for man and for a woman, for both, we will have a healthy family, a healthy sexual relationship, a healthy baby, and if there is a delay after preparing all that, then we interfere further, but at least we prepare the body. Even if we are going to give medication, the body needs to be strong and good enough, because any chemical substances coming in to work need a healthy body. Runtii wuxuu dhahay haddii laba qof ay isguursanayso waxaan jeclaan lahayn inay yimaadaan maaragt clinigeega waxaanu siinaynaa advice ama waanaanu siinaynaa si labada qof ee maaragtay ay u ahaadaan laba qof oo runtii jirka ka caafimaad qaba haddii dadku jirka ay ka caafimaad qabaan dad badan ayaa jira aan jirka ka caafimaad ahayn cuntada cuna aysan caafimaad ahayn spamkooda maaragtay ama manidooda aysan caafimaad ahayn marka intaasoo dhan waxay keenaysaa buu yidhi dhibaatooyin fara badan ku yimaada maaragtay we have made it clear that the patient can just call in and say I would like to come to have the fertility vitamin infusion we called it fertility vitamin infusion with a man or a woman they can just walk in don't need to see me don't need to see a consultant but they can come and see the doctors who should they are giving the infusion and they have the combination they will take a full brief history but this is a preparation how to prepare this system also we noticed is this in infusion what's called vitamin infusion needs even the younger people of course okay
Okay. Of course. I thought the elder, you know. No. Everybody. No. I said for people planning to have a baby. Mm. When they plan to have a baby, they are young. They are a young couple trying to have a baby. They are planning to have a baby. Newly married. That's very important. Hata dadka yaryar buu yiri waa loo baahan yahay maaragtay inay maaragtay inay isticmaalaan vitaminadan oo vitamin infusion leeyahay si looga baxo maaragtay si looga baxo si loo ay dadkaas u helaan maaragtay vitamin ku filan jirkooda oo ay markaa usoo saaraan ilmo qurux badan. Runtii haddaynu soomaalina inay naga muuqataad moodaa arintaas waxaan runtii bal anay expert mii laakiin bal future kaa fiirinaynaa dadka vitaminadan cuna inay nala soo xiriiraan waxay dareemeen oo markay dhakhtarka u tageen, khaasatan gabadhaas bil kastaba ama waqti kastaba timaada Queen's Clinic oo qaata waxaan la yirahdo vitamin infusion. Very interesting. I'm sorry to interrupt you. We've noticed the woman, a man comes to say, "What doctor? Since she started taking the infusion, she looks very attractive, very pretty, very healthy looking, very glowy. She's, her skin much better, her hair much better, her mood much better." That's the important. Just imagine all that reflected also inside. MashaAllah. And doctor, we hear that gada kar kodo qati vitamin and kashigan vitamin infusion gada qati. We hear jirka kar kesa wa kurh banan ayan. Hello. Hello. Assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة ولا أتكلم سبعة ما خلينه عبد غير سنة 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 dakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo walaal gabar oo haatiga break lagu sameeyay marka hore ilmo dareenka baro laga faray kadibna marka breakka dhacay kadib waxaana isi wax waxa ugal dameen kadibna aan oo xamaha mid ka mid a la xiray marka arrintaas arabaa dakhtarkana aan wax ku ogaado naa qanciyo in macnaha haddii gacmaha laga baxo mid la xiro in qofku yani uu ku dhali karo in kale waayo laakiin ukumeeda yani hadda waa ka xiran yihiin soo maa si fiican ma dakhaatiir soomaali aad u geysa mase dakhaatiir kale ajnabiya dhaktar ajnabi oo siriyaan oo hadda dalkii ku laabtay waayo dhaktar oo wale dhaktar macbuul uu ahaa markahadii la xiray maxaa marka aad fili gabadhu miyaysan uur yeelanayn macnaha inaan fahmaan rabaa macnaha gabadhu ma uuroobays operationka kadib haa si fiican mid kale oo dhakhtarka loo sheegay waxa uu leeyahay labada qofee isqabaa at least weegii saddex ilaa iyo afar ilaa iyo shan waa inay weegii sutkaan regularly ilaa iyo lix bilood arrintaa idinku miyaad soo marteen maadaama aad tihiin imise sanaad se isqabtaan waa walaal waxaan ku yidhi labada qof ee doonaysa in ilaahay masiix wuxuu yidhi dhakhtarku saddex ilaa iyo shan ayaa loo baahan wiigii inay reerkaas usla seexdaan muddo lix bilooda arrintaa miyaa tijaabiseen kadib markay gabadhu operationka gashay ma tijaabin dhakhtarkii kadib waaiska tagay macnaha madaraadkii isbitaalka kula dhammaaday laakiin arrintaas aramana ogaanay in maaragtay ayay laga baaldaxay in macnaha qofki orax dhab keenaya dhab keenaya haddii laga baxa mid ka mida gabadha laa xero intaas kula saaray. Okay, thank you brother. It talks about his wife had an operation and she cannot get pregnant again, so what should we do? Well, basically, what kind of operation is it? I think the uterus. What kind of operation? There's too many operations in the uterus. He has to bring his wife. He has to come with her. He's not living in UK. He's abroad to school. Well, he has to take his wife to a doctor, gynecologist. I mean, this was foreign, and he left the country at the moment. He's not in the country. So that's nothing we can do. Qofka la ku jiro ku soo salaam alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Bahadeli su'aal akhsarkina weydiis. Abu Hawadina dhakhtarka bil kasta oo aan ka xanuunsada dhiigga marka waxaan weydiin lahay
waxyaabaha uu dhiigga daayaado lacaabin karo. Iyo midda labaad waxaa la dhihi lahaa xalagsoonida aan isticmaalo dhibaato ma u keentay xalagsoonida oo aan mar walba In other words, this lady is calling us. She says, I had a problem with the period and the period time. I mean, when she is during the period, she has always have a pain and I don't know what to do. So what can How I How old is she? Well, I'm 70, Tara. I'm 70. She says, I'm nearly 30 years. 30 she has a husband but she always is she planning for a baby She's expecting to get inshallah. Okay. But basically she has to be examined. We have to check whether what is the reason of her pain and we can treat it accordingly. Sometimes painful period is good news and bad news. Painful period sometimes, if it is in the first, second day of the period, it's indicative that the lady is ovulating. Sometimes it's a strong ovulation. But if she is concerned, she must be seen and examined and do a scan to find out if there's any abnormality. qofku waa in la test gareeyo ama exam la saaro marka malana baa digantaha mase mel kalaa digantaha UK ha bas waxaad lacagta xun sheegaysa caafimaadka kn adigu odagaagu maan keligaa tegin adigoo odagaaga inaa israacdaan dede xanuunka waxaa qos garanaya in la arko oo ay ogaadaan waxaan kaleba waxba laguma ogaan karo ilaa iyo lagaa saaro maaragtay jirkaaga la imtixaamo marka test looma baahanta marka waxaan jeclaan lahayn inaad dhakhtarka u tegtid oo aad maaragtay halkaa isagu waa dhakhtar wey ninkaan meesha fadhiya waa dhakhtar wey she likes to see a female doctor rather than well don't call me then waa mahadsantaa walaal inshaallah haddii adigaa diyaar utaha inshaallah qof kale maa ku jira okay there's another person okay asalaamu calaykum walaal asalaamu calaykum hello hello asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal walaalo waxaan doonaya in laga jeer saaro walaashii ayaa xanuunsanaysa maxay ahayd waxaan doonaya in maxay hagaa dhakhtarka lai weydiiyo walaashii ayaa xanuunsanaysaa sonkor ayay leedahay waaya sonkor bay leedahay waa sonkor waa garta waan garanaya markaa maxay hagay irbad bay qaadataa irbada inta ay qaadanaysa dhiiggii caadada ayaa ka tegay okay dhiiggii baa ka tegay muddo imika sanado markaa dhiig kama imanin What to do if somebody is diabetic and takes medication and she lost, this lady lost the period for almost a year. What is... How old is she? Inside this hour. Hello? Hello? imise walaashaa jirtaa walaal magacaa horta noo sheeg walaashaa magacaadi noo sheeg please walaashaa xaliima la yhahda walaal waay xaliima imise jirtaa walaal adigana magacaa aniga ifax baa la yhahdaa wala ifax adoo mahadsan xaliima da-deedu waa imisa waa xaweyaan soddon jir meelaha apparently
30 years old. She's young. She's well, young. She should be seen and see, find out what exactly the problem. If it's hormonally need to be corrected, we'll correct it. If she goes into premature menopause, we'll advise her. Okay. Hadii gabadha tan ay gaadho maratina ay ka dhamaatay waan arkayna waan caawineyna laakiin waxa fiican in ay noo timaado sometimes dumarka marmar buu ka tagaa dhiigu marna wuu u yimaadaa marka waxaan jeclaanay buu leeyahay dhakhtarku inaad qaadataan maaragtay telefoonkiisa ood u tagtaan si loo ogaado gabadhan inuu yahay premature wuxuu yidhi maaragtay dadka qaarkood 17-14 baa xataa habeen ku daawaday gabadh ah oo ka tegay caadada marka in gabadhu haddii ay maaragtay xaliimo haddii ay weliba qof yaro 30 jira wa dhici kartaa sometimes inuu ka tago sometimes ma dhici karto marka aan noo expert aan jeclaan aad dakhtarka inaad timaadaan oo aad halka wax walbaba ogaada walaalayaal hadduu xanuun ku qabto oo aad dumar tahay dadka aqoonta in loo tago sida uu sheegayna waxa weeye dhiig baa lagaa qaadaya baaritaan baa lagugu sameynayaa antaasina waxay keenaysaa insha allah hadda waxaan geli doonaa insha allah oan ku nasan doonaa insha allah qadar yar oo xayeysiina oo ku saabsan Queen's Clinic waxaanu haynaa howlo badan bay soo kordhisay bal si aad u aragtaan bal clibka inaad nala daawataan insha allah daqiiqado yar kadib insha allah hadda ayuu soo gelin doonaa insha allah bal nala daawada insha allah doktorka aniguna waa soo noqon doonaa hadii ilaahay raali ka noqdo asalaamu calaykum asalaamu calaykum Queen's Clinic wixii ku keentay mashiinka ugu dambeeya oo la isticmaalo inuu lagu sameeyo qaliinka laser oo aan mid dhibaato keenaynin waxaa lagu talagalay haweenka ku yimaado dabaca dhumasho kadib iyo kuwa oo dhib ku tahay ama ceshadaan kaadida faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah xanuun inaan dareemaynin kabacdina shaqadaada qabsan kartid isla maalinka hala xishoonin cudurkan fadlan intaa waxaa laga qaban karo la tacaal kana Queen's Clinic ku joogo aniga oo kugu turjumaya luuqadaadi hooyo This is PRP machine which again another latest technology of treating gynecological problems particularly with patients who has laxity of the vagina weakness of the vagina area loss of interest dryness of the area, recurrent infection, and they need to stimulate the area to get it healthy, to get the area healthy. The stress incontinence is again another problem here, treated by this method. In addition to that, we're also aiming for the tightness of the area, making the area more tight. And reducing the possibility of vaginal prolapse and stimulating their own tissue to grow and to develop a better healthy private part. All these are the machines, each one of them has got its own use, but all for PRP. This is the latest endoscopic method of trying to identify anything wrong inside the uterus using a single use camera, this one is a camera, we go inside the uterus under complete antiseptic technique, i.e. there's no infection. It's pain free, again procedure. We give patients mild relaxing agents and also some rectal suppository or pain to be pain free. And then this one we go inside, have a look. By the camera and then appearing here on that screen and the, as a fraction of the price of when you go to the hospital because again there is no hospital fees, there is no charges in the hospital, there is no, this is an outpatient procedure and could be done worldwide, could be done in the United States, could be done in Somalia, could be done in the Arab world, whenever any facility of a good outpatient clean sterile area like here, like what we are here at the moment, then a camera like this and a scope like that could be used and that would be helping. By the way, whenever we're talking about all these machineries, we always have in mind the infertility case, the patient trying to have a baby. All what I just mentioned of these symptomatic problems, women have difficulty getting conceived. So this is again another an excellent way of in and out, what we call it, lung
lunchtime procedures where the patients can come in, have the procedure, go carry on their normal life again. Try to identify any chromosomal abnormality in pregnancy as early as possible. Because if the patient has got an abnormal baby abnormal, she doesn't want to carry on with the pregnancy, disabled, very disabled child who is going to probably die within a few weeks or few months of delivery. Patients in modern medicine at the moment, taking care of pregnancy, we take tests, the simple test, blood, at 10 weeks pregnancy, and we look at all the chromosomal genetic abnormalities within the blood of the lady, which is reflected on the baby itself. So the baby's blood circulating inside the mother or the pregnant lady, and that could be picked up from her blood. Another thing which also this test is fantastic is for a family who would like to know the sex of the baby. They want to, at 10 weeks, I want to know whether it's a boy or girl, but I hope they are only knowing for a boy or girl for a good reason, not to get rid of pregnancy on a sex basis, which is not really legally, neither religiously accepted. Queen's Clinic wixii ku keentay mashiinka ugu dambeeyo oo la isticmaalo barkaato ku soo dhawaada mar labaad qof ayaa leen ku jiro. Assalaamu alaykum. Alaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Maxaad doonaysaa waa dhakhtarka inaad weydiisid? She has a numb in her hand or her legs, and she has a blood pressure. CSGP. CSGP. What can I say? I'm going to push it away. Because we are asking for some money. Maka, we are going to ask for some money. Inshallah, خير ما قولي جنالاش. Doctor, let's talk about other things that many men are complaining about when they have the sex with their wives. Some of them it's unbalanced, and some of them are very tight. So sure. That's very important. Yeah, and some men, you know, they might leave their wives and get married another lady who has a proper sexual relationship. So what can you advise when the family has these problems? Look, first of all, it is a wrong attitude for the woman not to look after herself, and the wrong attitude for the man to leave his wife. So let us now become more humane. But the other guy, Sharaf Maha, in a Gabadu, I is happy to do it, or Jerker Kashaka, you know, Melka Salama Hotel, Sido Kalamu and Aksana Wiri, in Ninko Haskis, Katawarunti, Akhlaq Adu Hemway Quiri, and Omar Tinkiso, and Aramaka Dumarko Gatu. So the woman
when she have babies, she experience the area to become a little bit more wide. Mm. And that's normal because there's a big baby coming through. Mm. And also the muscles are getting weaker. Also, all the Somali, I have asked them questions directly. Have you ever had any pelvic floor exercise during pregnancy? Pelvic floor exercise. Okay. Vaginal exercise, they say no. So that means they are not improving the muscles of the area. Mm-hmm. Therefore, it becomes very weak. Mm-hmm. So what we do here? Mm-hmm. You ask them another question. Do you cough and sneeze? PP comes out? Yes, doctor. When I cough, I sneeze, or when sometimes I'm running, or I cannot hold the urine, and the PP comes out, urine comes out. Mm-hmm. Also, when I pray, doctor, and I bend, sometimes air comes out, very embarrassing, mm-hmm. with a sound mm-hmm. coming out from the vagina. Mm-hmm. Sometimes when they have relationship with the husband, mm-hmm. and during the relationship they hear sounds coming out. Mm-hmm. That's all because of the baggy vagina. So we have discovered in the last year or so, one of the most latest piece of equipment, it's a laser, which we have it at Queen's Clinic at the moment. It's extremely inexpensive piece of equipment. We bought it specifically to reduce the amount of surgery, to reduce the amount of taking women to have operations to tighten their vagina. Mm-hmm. That is a very, very useful piece of apparatus because it has saved lots of women from having surgical intervention. And the end result, because it stimulates your own tissue, your own collagen. Mm-hmm. So the area becomes tighter, the woman is happy, very happy, husband is extremely happy, no leaving the wife because he loves her. She's the mother of his kids. Absolutely. Well, I don't want to see Bilshin Somalia like a show to even put on the number of you lay. وهذا أكثر تمرك غوي ذا يوم ما إن ماركتي مصلى ذي ماركتي حوها ماشي ماشي الماء عبوك ماركتي إن أي إن أي إن ويناتو مركا وحاجة هذا وحنو كنا كلينك وحنو كنا نيسر أنا قلت لك قلنا إني أوبريشن قبل كليت ورنتي ماشي صايرين لها ومركا أضيعين وهابي نخونا كبدي هابي نخونا يسون الله شريرك ونعكسنا أنا وأنا يسفرني رنتي وعرما أو ماركتي لبعني يبلشيني أنا كحشونين وضد قارقود أي كحشونا يعني وحد ديني أنا ماركت عاف ما تكسب سن دين تحت هاي نوكو شيء إن القاعدة ما لكن وحد دين تكب حسن أو ماركت كسرة قنوي لكن سير لبعض قف هابي يسون نخوان إن لبعض قف بأي كود الشقيان وريركو أي ماركتي أي مشغول سكون نقضان ودينين كوبر مركي أفرتن قاعدون نيكو كعرين أم كورد مركي نخطاء أنو كعرين انت بنو حذر كزاد دو مركي نصوم هالدو واسكا سنجل مالا نقضي مركي با دون كبا مالا I don't know yes the other thing is yes. when you ask the question about when it is vagina it's extremely tight mm. and that's happening either because of surgery mm. they had the female FMG That causes as well. Of course, mm. it damages the area. Mm. Becomes very unhealthy. Mm. Causes the blockage of blood coming up. Sometimes, I've seen the cases. I had to operate on them. Mm. Also, when they have operation in the vagina after having a baby, some people they go after having a baby to the doctors to try to tighten them up. Each time tighten them up. Each time they are damaging the area. Mm. So the end result, the lady when she has a relationship, she is in pain, or sometimes the husband cannot even penetrate, go inside. Mm. So what we do, lasers to these cases, improve the area dramatically. Fantastic. Other thing which is fantastic is when the woman reaching menopause. Sometimes are young and reaching menopause, and the area becomes very tight. Mm-hmm. So they need to be stimulated with the laser mm-hmm. that bring the area into a normal shape. Sometimes the vulva, the outside of the vagina, due to removing it, the area is a completely fragile, infection, cutting, burning sensation. So we improve the outside to the point that sometimes becomes like a filled up the area and looks
almost closer to normal. Allahu Akbar. Dr. Wahbada Afghan Somar, how Marat Al Kashi, or Tatka Somar than Karko than Kando. Good uncle of Mukhlisin, inshallah, Harajina in Raga, you to Merka Somaliat, sometimes Ibatunia, the Ayamurki Kabad Lugudu, Gunun Kurunti, Ibatun for Badana Kaya, infection of Rabada, Ukania, Marat Jirko, the Bahalaba, Yuru Tatarko. Marka, but inshallah, I'm so calling a being good in me. Like in Dr. Family, what are you going to advise us? I mean, we eat a lot of fries. We eat. Oh. Finally, we need that. Let us have now a start. Yes. Number one, 2 liters of water a day. Yes. Drinking women and men. Yes. Please. Yes. And your kids. Yes. I'm telling you, Carolina. Water is cheap. Tap water is fantastic. You don't need to go and buy bottles of water. Mm. Just tap water and let them drink. Number two. You're going to be off command to the number one, okay? 3 meals a day. Proper meal. Not chips and chickens. No. We are advising people to avoid any fries and oily and McDonald's and burgers and all this is rubbish food. I'm so sorry to say that. Well, Maghrib is so hard. Every single day, what is halal in it? If it is bad for your health, how can it be halal? It's bad for your health. It's like cigarettes, it's like shisha, it's like drugs. It is the same thing. What about giving the children for canned drinks? No, this is the same thing. It's again, take the can, put it in the toilet, leave the toilet overnight. You'll find it as if like it's, you left a sulfuric acid. Wow. Leave the teeth of your kid in a Coca-Cola. The following day it's melted. Allahu Akbar. But not only in Somali, Darwin Nukuli Saadi Lewishabo, Florence waxay noqonaysaa wax cadeyn ah haddii kooka ku shibtid ama isbaad ku shibtid aliri marka isbaadka kookada baala macaan oo dhan xataa waxay dilaysaa ay caawo sheekhu u yiri isbeen caruurta waxa ay maareysaa milada ay dilaysaa ama dumar aan dumar ku cabaan rag ku cabaan khayran wal wacba wadan jira sayre tabka halaal ay u yiraan chicken iyo chipska iyo burgerka iyo baayaan sheegayo marka intaba ay caadigan ku noqon sidii Soomaali u noolaan jirni ee waxaan rajaynayaa insha Allah doctorka I would like to thank to the doctor and thank you very much for coming. We will have insha Allah after 1 week time. Thank you, sir. And we'll continue to advise Somali community wherever they are. We love Somali communities. They are my family. Absolutely. And I always remind them, you are member of my family and I love you all. And I will always teach so long I'm alive to make sure that our community, which is Somali community, are the best. MashaAllah. Jazakallahu khair. And Ahmed Adyadan Kaamad Aina Intina Sawad Intina Dawanisa Wabram Jafmat Ka Umrul Bedunina Inano Kuhubino in Bilchidi Nakoto Bilsha Afmadla inshaAllah. Somali wa Girsinda. I've learned a lot of things from the doctor since I will inshaAllah increase my health, also myself, sure, to eat the proper food and eat the proper meal inshallah today, and I will throw a lot of junks which I eat often, like Coca-Cola and all other marak tea, can drinks, yes, all rubbish inshallah. After today inshallah I will prepare myself to have a proper meal. So I'm expecting you next week to be as bright and as fresh as you can. Absolutely. Thank you, sir. Thank you very much inshallah. أدنى كلمة علمية وحد كلها فاسدة إنه بتكلم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.